صحبه وسلم كثيرا كبيرا. أما بعد، وحان كل أحجرني بوابتي أما فصوشي ودن بيسي كتاب كاني أها هداية المستفيد في أحكام التجويد. وأحكامتي بدن كيد وصول ماتي، لكن وحاجر أبواب أو مكملات أح أو قفك قرآن كأخرين عياهي وأباهية أبواب تصوحة كمدة أبواب تقوص أبسن الوقف والابتداء حاجاتك استاغيسة قرآنك حاجاتك أكبلاويسة معناها والله سعطان كلامك الله سبحانه وتعالى وكلام معاني فربضان حنبارسن معاني دي أسقفك هدي وسنقرنين وحاد عيسى إن أي تماضو وحلى يرادو إصبح قلب وكتابك إلهي وكتاب مفصل إلهي سبحانه وتعالى أقل دقلي سيد إلهي سبحانه وتعالى كتابك إصبح الشيغي وكتاب إلهي أقل التفصيلي أو بياني مركة هدي قفك وسن أقونين معناها كلام كرب سبحانه وتعالى وحاد عيسى إن وكو استاغو ميل عن مناسب هين اللي هو استاغو أما وكب اللابو ميل عن مناسب هين اللي هو كب اللابو ومركع معنه هو اسبدلو لغات كستانا واعي لا ذا هاي الرنكاس يعني لغات كستا أو لغو هادلا وحي لا ذا هاي ميل اللي هو استاغو جوكسي وحي لا ذا علامات استفهام يعني علامات الترقيم واحد اللي راه جرى أو عدينا هاي هذا الك عدينا هاي سياق غيسة هي سيدة وصعبة كتابك الله سبحانه وتعالى وسيدة سوكالاته سيدة سبوة منازل مالا لديها أيو أو ما عرفتين لغا قورا أيو هل كانت استاغيسة وامال أصوبة انت إن لو هيدو عمال لو استاغو عمال لغو نستو هي مالا أصوبة مالكا وإن أنا وبرنا مالها أصوبة إن لو استاغو عمال لغو نستو يمالها عن مناسبك أحيب إنان كالبرناهي وإفي عنتها ذاتك هو اللي منه ذات قرآن كي قرنا يبعني هيسا ذاتك آس طبعا وحواي وأباهيهين إلي برتان علاماتك قرآن كان لقول لغي لكن ذاتك آس وحال لغي أبا قلت كودو إنو يرادو ذاتك آن قرنين اللغة العربية عن وحبك أقوانين أما معناها قرآنك تفسيرك قرآنك ذاتك آس وحي أباهيهين إن على مدها اللغة لغي مصحفك كويا له إن يسيد قرآنك أي أبرنا يعد سلم يدعه أما أدو إن إيغان أبرتان ومسك حدو دو أيكو قرنته وقفي عن ماشان لغو استاغا أيو إن يمسك حدو دو قرنته يعني ماشان وحاكو قرن جيم وإن لغو استاغا ماشان وحاكو قرن لا وإن أن لغو استاغن هدي لغو استاغنا وإن aan ta ka dambaysa aan laga bilaabin yaani tan waxa ku qoran qili ilo istaaga aad fiican tan waxa ka dhig ku qoran sili saadlan ya oo gadaal jeeda tanna waa banaantahay in lagu istaago laakiin in la wado ayaa wanaagsan anagoo kaleeto markaan baabkan marayno ama aan joogno tajwiidka awoodeyno markay intaano kale ibtidaai aan nahay waxa wanaagsan in القرآن كأنت أدبرنا يسيد أما عشر كأد غيب يسيد أما أدخلنا يسيد إن أد التزامت على مدهاس كي على كتابك وأد وقاتل على مدهاس إن الله قد يجنين مقارنة يسا أن لسا قد يجنين أي معنوين أي حنبار سيهين علومة طبعا علومة دي قرآن كشق يسيء على مدها كل يجي أيها أو في رناية قرآن ك سيدة معنه يسيء آياته سلوح الحرينيهين iyo waxa haboon in lagu istaago iyo waxa haboon in aan lagu istaaginin ayaga oo maartay umuraha fiirinaaya ayay ku dhigeen calaamadka mararka qaar masaaxiftu waa istilaafsan tahay laakiin ma ahan calaamadkaanu kuwa qur'aanka la soo degay waa ijtihaad dadaal ay culimadu ay sameeyeen marka qofba wuxuu arkayaa culimadu qaar kamida meeshaan in jiim lagu qoro jiimku macnaheedu waxa la yiraahdaa in lagu istaago iyo in aan lagu istaagin labada dhinacba waa u siman tahay
qaar waxaan arkayaa maya macan ahaan meeshan waxaa wanaagsan inaanba lagu istaaginba, qaarna waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaa fiican meeshan in qili lagu qoro, yacni waxaa wanaagsan in lagu istaago wahakada. Waa ijtihaad, waa ijtihaad. Masaaxiftu way iskhilaafsan tahay, masaaxifta la qoray oo hadda qoran oo la akhriyo meelo badan bay iska khilaafsan tahay, meelo badanna waa iska leeyihiin. Maalin walba oo qur-aanka dadku ay kusii tadaburaanna meelo kale culimmadu ay leeyihiin meeshaas in lagu istaagaa wanaagsan, ana tafsiirkii ayaa istaag wuxuu raacsan yahay, tafsiirka iyo macnaha qur-aanka ayuu raacsan yahay. Meelo waxaad arkaysaa haddii qofku uu ku istaago macnihii aada isu bedelahay, haddii meelaha qaarna waxaa arkaysaa uusan ku istaagin oo isku akhriyo oo xarafka ka dambeeya uu ku istaago inuu macnihii aada isku bedelahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa inoo wanaagsan marka anagu baabkan aan marayno ama anagu aan mustawahan aan joogno aan ku xisaabtano qur-aanka, in aan musxafka sida calaamaadkaas ku qoran waxay yihiin horta inaan fahamno kadibna aan iltizaamno. Marka baabka maanta aan ka hadlaynaahi waa baabka la yidhaha alwaqfu, alwaqfu, ku istaag, istaaga xagee lagu istaagaa, xagee laga bilaabaa asaga nama siinin. Oo waqfiga iyo ibtidaaga waa loo fasli, laakiin hadda musanifku wuxuu noo qoray alwaqfiga iyo anwaacyadii, anwaacda uu leeyahay, noocyaasha uu leeyahay alwaqf. Waqfiga waxaa kitaabkeennu u qaybinayaa ama culummada badankeedna ay u qaybinaysaa in uu u qaybsamo afar qaybood. Saddex qayb oo ka mid ah waa wax dhibaata kama jiraan, haddaad ku istaagtid, haddaad ku istaagtid wax dhibaatahay kama jiraan. Hal qayb oo ka midana inaad ku istaagtaa waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Waqfigu dabcan laba nooc filbidaaya, laba nooc ay culummadu u qaybiyaan. Waqfi ay yidhahdaan ikhtibaari iyo waqfi ay yidhahdaan ikhtiyaari. Ikhtibaari waxaa waaye qofka lagu ikhtibaaraya, lagu imtixaanaya, laleeyahay meeshaas ku istaag. Waxaa la fiirinaya qofkan madda sida u hayo kalimaad isku xirxiran baa jira qur-aanka, kalimaadkaasaa laleeyahay ku istaag qofkan. Wala ikhtiyaara, ikhtibaar waa imtixaan. Waqfina waa ikhtiyaar, waa midka aan hadda dhiganayno oo qofka ikhtiyaarkiisu meesha uu ku istaagayo. Marka waqfigaas wuxuu u qaybsamayaa afar qaybood, saddex kamidihi waa lagu istaagi karaa laa ba'sa, qayb kamidana ama mid kamidana istaaggiisu waa qabiix, waa laga fiican yahay lagu istaago. Laakiin hadday dhacdo qof inuu ku istaago oo sidaa u akhriyo, xaaraam kumuusan dhicinin. Oo qur-aanka waqfi laazim ah ma jiro, macnaha laazim aho qofkii aan ku istaagin uu dambaabayo ma jiro, ilaa qofkii doonaya inuu qur-aanka magaranaysaa uu wax kale ka sameeyo inxiraaf ahaan, inxiraaf ahaan ula qasdayo niyad xun leh. Taasi waa meesheeda. Oo intuu yidhahdo fawaylu lilmusalliina, halkaa uga tago isagoo u jeeda dadka dukanaya, ayagaaba la cadaabayaa. Fawaylu lilmusalliina, saasuu leeyahay. Ida hadda ka hor asna wuxuu weydiin jiray qolaa qur-aan weydiinaysa su-aal, alladiina aamanuu lahum cadaabun aliim, alladiina aamanuu lahum cadaabun aliim, waa gariib see u noqonaysaa. Marka waxyaalahaas kale waxay keenayaan, waxay ka wadaan ina alladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi alladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Fiidiyaa laga tegey alladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun asoobax, dadka ilaahay rumeeyey cadaab xanuun badan ayay leeyihiin. Marka waxyaalahaas kale waxyaala laga yaabo inay keeni karaan magaranaysa dembi weyn, ama qofka hadduu xumaan ula jeedo, waxay keeni karaan niyadiisa xasba ayaa la fiirinayaa inuu gaalnimo ku dhacaa dhici karta qofkaasi oo qur-aankii uu si kale u adeegsado, si kale u adeegsado. Laakiin sida caadatan ah qofka hadduu qur-aanka akhrinayo meel ka mamnuuca ama aayad ka mamnuuca ama kelimad ka mamnuuca inuu ku istaago ma jirto. Laakiin waxaa laga rabaa meel macnaheedu uu dhibaato ka imaanayso hadduu ku istaago inuu gadaal ka soo bilaabo.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. هذو قالوا قف كجروا قرآنك. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. وكاسف حد أنا كسب بلاوة إن الله فقير، أعوذ بالله وخطر. هذه مركب حد قريسا إنه إلهي سبحانه وتعالى فقير يعني. قالوا كليه كجرت لأنه وحن إلهي وحوك حكايون يا قول كودي. مركب هذا قالوا كتكتد قد إن الله فقير، أعوذ بالله وديد وخطير وخطير جدا جدا. مركا سداسو مارتي قرآنك معنيه سو حرين يعني. الله ربا قف مركو أخرنا أيو إنو إلاليو ماش وكو إستاغ أيو إيو إنو إلاليو ماش وكب اللاب أيو وقف آدي آد وقبيحة أياجرة. لكن وقف بدن كيسا وإسكا بناية وإسكا بناية هاي وإسكا بناية هاي. لا إشكال في ذلك. مركا برشادي سنو مهم حتى ay ku leeyihiin culimmadu markaad arday quraan loo dhigaayo ha suuratu mathalan fawailu lil musallin arday 10 ka halka inta uu geysid ha ka tagin lamaanta da quraanka ku celcelinaya markaas uu leeyahay arayta alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u wala yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailu lil musallin halkaas uu joojis wa ka tagin asna maanta da fawailu lil musallin halkaas ku joojinaya fawailu lil musallin ninkaas dadkii salaadi dukanayay maanta dhan wuxuu leeyahay halaag iyo cadaab iyo ciqaab ayay mudan yihiin maadaama la rabo dadka in laga sii shakeeyo. Waa kuwa fawailu lil musallin alladhina hum can salaatihim saahuun. Halkaas inaad ugu geysid ardayga amaad suuraddu u dhamaysid alladhina hum yuraauna wa yamnacuuna almaacuun. Qur-aanka sidu isugu xirnaa inaadad maaragtay aada sidaa u kala goynin oo macno uu ka soo baxayo macno aad iyo aad meesha ay ka soo baxayso dhibka dhibaato weyn ayaa ka imaanaysa. Marka qofku waa inuu bartaa waqfiga waqfiga hadduu calaa ra'si aaya yahay waa la sii istaagi karaa, maa fi ay ishkaal. Oo ra'si aaya mar haddaad ogaatid ay meeshaanu ay aayad madaxeeda ay tahay waa iska bannaanya, walowba macnaheedu ha isku xirnaado oo macaani isku xiran ba ha noqoto. Laakiin ra'si aaya waa la iska istaagi, waa lagu istaagayaa aayadda ka dambaysana waa laga bilaabayaa. Wixii aan ra'si aaya ahayn qofku inuu ilaaliyo waqfiga iyo ibtidaa'iga isaga oo haddii uusan macnihii qur-aanka uusan garanaynin ilaalinaya waxa masaaxifta lagu qoray raacaya, sidaas ayaa loo baahan. Marka waxaan hadda qaadanaynaa baabkaas faslun fi bayaani aqsaami alwaqfi. Waxa uu fasal u yahay fasalkan fi bayaani aqsaami alwaqfi, waqfiga qaybihiisa caddaynteeda ayuu fasal u yahay. Aqsaami alwaqfi, waqfiga qaybaha uu leeyahay caddaynteeda ayuu baabkani fasalkani fasal u yahay. Su'aal, su'aasha koowaad ilaa kam qismin tanqasimu alawqaafu allatii yaqifu calayha attaali lilqur'aani alcaziim. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayay tanqasimu u qaybsantaa alawqaafu waqfiyada meelaha lagu istaago allatii taasoo yaqifu calayha uu ku istaago attaali kan akhrinaaya lilqur'aani alcaziim qur'aanka weyn. Imisa qaybood ayuu waqfigu u qaybsamaa? Tanqasimu waqfigaasi wuxuu u qaybsamayaa ama awqaaftaasi waxay u qaybsamaysaa meelaha uu ku istaago ilaa arbacati aqsaamin afar qaybood. Taamin mid la yiraahdo taam, wa kaafin mid la yiraahdo kaafi, wa xasanin mid xasan ah iyo qabiixin mid qabiix. Taamin mid taam ah u sheegi doona maxaa waaye kaas, wa kaafin mid kaafi ah oo kugu filan, wa xasanin mid iska hagaagsan oo wanaagsan oon xumayn, wa qabiixin iyo mid xun. Afartaas ayaa loo qaybiyaa waqfiga, waqfiga ikhtiyaariga ah oon ikhtibaariga ahayn. Afarta ayaa loo qaybiyaa, waa inuu taam yahay. Sida ay u kala horreeyaan ayayna u kala xoog badan yihiin. Taam, midka taamka ugu xoog badan kaas inaad ku istaagto daa'iman ayaa wanaagsan, taam waaye. Ka kalena kaafi baa la yidhaahdaa, waa ka agdhow yahay laakiin waa ka darajo yar yahay. Wa xasanin, waa ka sii darajo yar yahay.
وقبيح يميد ان با ان با ان با اسغو قبيح اه او لغا وناغسان يحي او معنيه يو وخي اي سبدلايان حديث سدا لو استاغو ما هو الوقف التام وقف التام كاهي واك هو وقف التام كا الوقف واستاغ على كلمه كلمه لو استاغو لم يتعلق ما بعدها بما لم يتعلق ما بعدها بها ولا بما قبلها هو الوقف واستاغ على كلمه لم يتعلق او لم تتعلق لم يتعلق وسنكو تعلق ما بعدها اذا وحا كدنبايه بها اذا وسنكو تعلق كما كما وح تعلق لكم لها وح الحرير لما لها ولا بما قبلها وحي اذا كهرينا كما تعلقه لا لفظا حق اللفظي ولا معنى حق معنى اهان يعني اللفظي اهان سوما حرنا او ان هذا المثل لفظي اهان يا نحو اهان اسو حرن ما اها ولا معنى معنى اهان اسو حرنا وحا لغا يابا ايدان اني كشيكينيسو مؤمنين مد كحد ثنا منافقين مركا وح معنى او كدخيه مؤمنين يا منافقين مجرى لكن مركا قصده هل قصه مؤمنين تكشيكينيس ايتا اما منافقين تكشيكينيسو اما قالده اي كشيكينيسو ايد مدخيد بها اهاته وحا كدخيه معنى اسو حرن لا لفظا ولا معنى هني وح لفظي ولا معنى اسم محرر كالوقف واستاغو كلاتو على المفلحون سورة البقرة أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سورة البقرة سورة البقرة وحواي البقرة وقصدي سدح قصص حق تواي او ايضه اي كشكينا يا قصده هو الرئيسه ومؤمنين يا صفات كوده وحين كل ماتا اولئك هم المفلحون كذب حاب لا من يسق سدا قالده ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون كذبنا وحاب لا من يسق سدا منافقين مركا ان لو استاغ المفلحون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون ووقف تام محوتام يهي المفلحون وحكدن بيسا او وحكدن بيا او ان الذين كفروا هم تعلق لا لفظا ولا معنى سدو كلا ان الذين كفروا وحتعلق كما لها المفلحون لا لفظا ولا معنى وقصة عصب او بلاونيس مركا وقف دا سو كلا تو وحا لو مغعابا الوقف التام ان اد كو استاغتيد ايا اد وناغسن ايا اد كو استاغتيد ايا وناغسن وحانا لغا عبيرا مصحف وحو كعبرا سيدا بدن قلي وكعبرا يعني قاف لام جدال الجيد واركيس المصحف قاف لام لام كو يا جدال الجيد اسكلا قلي ايا في الغالب لغا عبرا هدي راس ايه تهي وما باهنا ان قلي لغو قره لكن هدي راس ايه هين وسا ايه دي كل امانين وحالو قرا قلي داس ايه لغو قرا بركة اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون وقف قاس ووقف تام لماذا لان ايات ما شي كل ماتي هي ايات كلا وحت تعلق ولفظي هي معنى منا مرحة مرحة يعني وقف تام كاس وقف تام اي سيك لفضل بدنيه مرق قار وسيك لحوق بدنيه يعني وحارك سا وقف تام او جيم لو قراي جواز الطرفين وحوم باجرا يعني تعلق يربا جرا او ان بدنيه مرك جيم بالوقرا marka uu sun taalluq jirina qili al-waqra oo aysan aayad ahayn marka kalena waa aayad oo aayad loo istaago ayaa asala saas asala waqfiga sadu ku yimaado waxa ku laazim ah oo wanaagsan inaad ku istaagtid waxa ka dambeeyana aad ka bilaawid saas asala hadii si aad isku akhrisina la bas ma huwa al-waqf al-kafi waqfiga kafiga ah waa ke ووقف التام وكسر حي الوقف الكافي وهو الوقف على كلمة وتكون ساعة الكلمة لم يتعلق ما بعدها بها ولا بما قبلها لفظا بل معنى يعني والوقف على كلمة وإستاغه لم يتعلق ما بعدها بها وحكذا ما يأسر تعلق ولا بما قبلها
waxa ka horeeyana sidoo kale uusan ku tacallqin lafdan xagga lafdi ahaan bal macnan faqad xagga macnaha kaliya ayuu tacalluq kale leeyahay oo haddii labada aayadood laysku fiiriyo tacalluqaa ka dhexeeya qiso socota waaye qiso socota waaye marka macno ahaanay isku xiran yihiin laakiin lafdi ahaan isagama xirna kaa waxaa lagu magacaabi karaa alwaqfu alkaafi waa kaafi inaad ku istaagto aad u fiican tahay kalwaqfi oo kaleeto ayuu yidhi calaa qowlihi tabaaraka watacaala laa yuminuun suurat albaqara markii qisooyinka la akrinayay intaan muflixuuna la gaarin ayaa la yidhi waladii wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuuna mathalan wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa huda min rabbihim ulaa'ika hum lmuflixuun aayaddan hadda waxaa laga sheekeynayaa mu'miniinta marka ulaa'ika calaa hudan iyo wabilaakhirati hum yuuqinuuna waxaa ka dhexeeya macna oo mu'miniintii sifaadkoodii baa laga wada sheekeynaya kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waqfu taam kii hore waa ka duwan yahay waa ka duwan yahay inta qisadaa isla socota suuratu lbaqara oo dhan inta sifaadka mu'miniinta ka sheekeynaysa aayad walba marka lagu istaago waqfigeeda wuxuu noqonayaa waqf taam ah oo kaafi ah ayuu noqonaya marka qisadu dhammaato oo arrin cusub la bilaabayo waqfigeedu wuxuu noqonaya waqf kaafi ah marka wuxuu ku leeyay laa yuminuuna fi awali lbaqara liannaha maca maa bacdaha wahuwa khatama allahu mutacalliqun bilkaafiriina lianna maa bacdaha maca maa bacdaha liannaha maca maa bacdaha wixii iyada ka dambeeya wahuwa khatama allahu waaye mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bilkaafiriina gaalada ayuu ku tacalluqaa meeshaas waxaan umaleynaa inuu waxuun qalada inay ku jiraan ay u badan tahay lianna khatama allahu waxay ka sheekeynaysaa sifaati munaafiqiinta laa yuminuunana mu'miniinta ayay ka sheekeynaysaa waa si firi doonaa insha allah maa huwa alwaqfu alxasan waqfiga xasankaahi waa maxay alwaqfu alxasan waqfiga xasankaa huwa alwaqfu waa istaag calaa kalimatin lagu istaago marka waxaa kuusoo hartay waqfigan kaafiga hadda aan soo marnay isna sidii taamka ayaa waxaa lagu qoraa ama jiim ama qili ayaa lagu qoraa isagana waa la mid ama jiim ama qili waa markii uu aayad wada socota ay tahay markay ra'si alaaya tahayna waxba laguma qoro waxba laguma qoro masaaxiftu sidaas waay maa huwa alwaqfu alxasan huwa alwaqfu waa istaag calaa kalimatin lagu istaag calaa kalimatin tacallaqa maa bacdaha biha wa bima qablaha lafdan bishart tamaami alkalaam cinda tilka alkalima waqfiga xasanka ahi waa in lagu istaago kalimad oo tacallaqa maa bacdaha biha oo waxa ka dambeeyaahi uu iyada ku tacalluqay iyo wa bimaa qablahaa iyo waxa ka horreeya lafdan xagga lafdi ahaan bisharti tamaami alkalaam laakiin sharti inuu hadalkii taam yahay cinda tilka alkalima kelimadda aad ku istaagaysid agteeda inuu hadalkii ku dhammaaday oo taam yahayo oo uusan hadal naaqisa ahayn kalwaqfi waa istaag oo kaleeto calaa alxamdu lilah inaad ku istaagtid alxamdu lilah rabbi alcaalamiin haddaad alxamdu lilah macnihii waa taam alxamdu lilah waa taam laakiin alxamdu lilah haddaad rabbi alcaalamiina fiirisid rabbi alcaalamiina waxay ku tacalluqdaa alxamdu lilah oo sifay u tahay rabbi waa sifay u tahay ilaahii caalamiinta rabbigu ahay alxamdu mahad lilahi ilah baa iskale allihii rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbi u ahaa marka caalamiinta rabbi u ahaa sifo waaye marka ku tacalluqda tii hore laakiin haddii aad ku istaagtid macnihii waa iska tamaam alxamdu lilah laakiin rabbi alcaalamiina kama bilaabi kartid alxamdu lilah ku istaag laakiin rabbi alcaalamiin haddaad ka bilaawdid waxa waaye wuxuu noqonaya hadalkala googo-an marka alxamdu lilah alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin haddaad tiraahdi laa baas wax dembiya lamaada imaanin alxamdu lilah fi lfaatixa lianna rabbi sifatun lahu sifatun lialxamdu lilahi lilahi bay sifa u tahay mutacalliqun waxayna ku tacalluqdaa maa bacda alkalimati almawquufi calayha biha lafdan yacni kelimaddii lagu istaagay dusheeda kelimaddii lagu istaagay dusheeda ayay ku tacalluqun bacda alkalimati
موقوف عليها بها لفظا، لفظا هو تعلق له، لانه هو صفه هي موصوف ولا باش اللي اسمه فيه. وكالوقف حاكمد عليهم، عليهم تكوبات وصورده، صورده عليهم تكوبات انا تقول استاكتيت ايضا هو لمد. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم، هذا تقول استاكتيت ووقف حسن لكن وحافي عن ان سوسودي. وكالوقف على عليهم الاول في الفاتحه لان غير صفه، لان غير انعمت عليهم غير المغضوب، غير كاسو وصفه للذين او بدل منه، صراط الذين انعمت عليهم غير اذا اما الصفه يوتهي الذين اما بدل اي كتهي. على كل حال واقف تعلق ذا بالعبين لسوسو اخريه، لسوسو اخريه. ما هو الوقف القبيح؟ وقف قبيح هاي واكي هو الوقف واكو استاق على لفظ غير مفيد لفظي ان، فاذا لهن لو استاقه لعدم تمام غير لفظي ان وحب فائدين لعدم تمام الكلام، كلام كي ان تام نقونين دردد. وقد تعلق ما بعده بما قبله وحي كهر رينا وحوق تعلقي، وقد تعلق ما بعده وحي كدم بي وحي كتعلق بما قبله وحي كهري لفظا حق اللفظ ومعنى حق معنى. كالوقف سيدك مستاق وكلا على باسم من بسم الله، باسم هذاك يستاقت وقلت ووقف قبيحة، وبسم الله الحمد هذاك يستاقت الحمد لله وقلت، مالك هذاك يستاقت مالك أترى وقلت لأن مالك يوم الدين وصبح رنتهي، لأنه لا يعلم لمؤغى إلى أي شيء أضيف شيء له إضافي باسم مكاتب محله إضافي أو على كلام يوهم وصفا لا يليق به تعالى، أو على كلام أمك هذا يوهم وهم قلنا وصفا صفاء لا يليق أن أب أعنت من به رب سبحانه وتعالى. تاسا إيمان كرتا هذا أساس يقول القرآن كما سيأتي بيانه إن شاء الله تعالى سيدا بيان كيسو إيمان دونه سيدك هذا قصة شيئا إن الله فقير عقلته قالوا أنت تقول استعتد إن الله أكتب بالله ودود أيا لم إذا كلام إله وحن إلهي وعنت من أياك صباحا يماشي كما سيأتي بيانه سيد بيان كسو إيمان دون إن شاء الله تعالى في غير هذه الرسالة، حيث هذه مختصرة ما دام أي تنتهي مختصر. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم.